dhamaan asxaabta la socota channelka barta ciyaaraha waxaan idin leenahay ku soo dhawaada xubin gaar ah oo aan kaga hadli doono taariikh nololeedka ciyaartoyda kubadda cagta ciyaaraan wax ka baxsan banooniga ka hor intaysan ciyaaryaha noqon waxay ahaan jireen noloshooda sida ay ahayd hadda iyagoo ku guda jira kubadda cagta iyo waxyaabaha ay qabtaan qaar ayaa noloshaan u soo maray dhibaato badan halka kuwa qaar iyagoo ladan oo famil hodan ah ay ka soo jeedaan ay kubadda cagta heerka gaareen waxaan ka hadlayaa maanta oo qaybta koowaad aan ku soo qaadan doonaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka dalka Masar ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Salah wax badan oo ku saabsan noloshiisa bilowga ah xilliga uu bilaabay kubadda cagta waayihiisa militarinimada iyo xilliga uu guursaday familka guud ee Maxamed Salah aminaanshiyaha diinta Islaamka iyo sidoo kale waxyaabo badan ayaan ku soo qaadan doonaa xiddiga reer Masar ee Maxamed Salah fadlan subscribe de channelka barta ciyaaraha like saar oo la wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay u helaan taariikhda iyo sheekooyinka kale aan ku soo qaadan doono ciyaartoyda kubadda cagta aan bilowno Maxamed Salah mid ka mid ah xiddigaha magac dheer ee ka soo baxay dalka Masar waxaa lagu naaneysaa Egyptian Messi ama miisiga masaarida xiddiga ugu fiicnaa sanadihii ugu dambeeyay ee Masar heer fiican ka gaarsiiyay tartan caalami ah caruurnimadiisa iyo sidoo kale xaqiiqooyin gaar ah bilowgiisa nolosha aan fiirino Maxamed Salah Gaali waxa uu ku dhashay 15kii bishii Juun 1992 meesha la yiraahdo Busion oo ku taala Masar gaar ahaan gobolka la yiraahdo El Qaraabi caruurnimadiisa Maxamed Salah wuxuu ku soo koray famil sportiska aad u xiiseeya jecel kubadda cagta mar walbana xiiseeyaan aabaha dhalay Maxamed Salah iyo adeerkiisaba waxay u ciyaarayeen kooxda la yiraahdo Nagridge markii uu da'yarka ahaa Maxamed Salah inta badan ma xiiseynaynin isaga kubadda cagta inuu ciyaaro balse wuxuu ahaa shaqsi jecel inuu daawado ciyaaraha oo inta badan iskuulka ayuu diiradda saarayay Maxamed Salah balse iskuulka sida aad la socotaan waxaa jira koox koox la sameeyo kuwaas oo xiddigan uu ka soo muuqan jiray Maxamed Salah iyo xiriirkiisa jecel ama xilliga uu jecel la wadaagay gabadha uu hadda qabo Maxamed Salah ayaa guursaday 17kii December 2013 gabadha la yiraahdo Maji waxaana loo dhigay xaflad weyn oo nikaaxiisa waxaa ka soo qayb galay dad badan oo ku noolaa gobolka la yiraahdo Nagridge oo ku yaala dalka Masar maalintii nikaaxiisa Maxamed Salah familkiisa waxa ay sameeyeen casuumaad badan dhammaan dadka ku noolaa xaafadaas ama gobolkaas ayaa la casuumay si ay uga soo qayb galaan xafladda arooska ee Maxamed Salah wararku waxay intaas ku darayaan in ciyaaryahankan xilligaas arooskiisa ay ka soo qayb galeen shakhsiyaad caan ah sida heesayaal u dhashay waddanka Masar Xamaad Hilaali Cabdil Albaasti iyo sidoo kale Saciid Al-Shuqraay dhammaantoodii waxay ka mid ahaayeen shakhsiyaadkii ka soo qayb galay xafladda guurka ee Maxamed Salah Maxamed Salah iyo sidoo kale jacaylka uu u qaaday gabadhiisa Maxamed Salah iyo Maji markay isguursadeen kadib waxaa u dhalatay gabar aad u qurux badan oo ay ugu magacdareen
مكة كدب مركي عياريها كان قبضان عقود على تي مقالة مكة صدو كلام محمد صالح ايا مركي بلوين قبضي سايدا لايت وحاوسو وريقي كوحدة تشلسيا إساقو كبيري كوحدة عاس اسبتال كويالا مقالة لندن وقوي جيدة ولغو مقعابو وست نيرتر ايانا حلقاس لغو بحناني اما لغو برباري قبضي سمالمي عياريت وعبي آدو صوبان ديگا جعيل كاو اقابا قبضيسا مركا لفيريو محمد صالح ايو انتا بدان سويرادا او لقالي قبضيسا وقتiga او لقاتي ايو صدو kale صدا او انتا بدان ادانيا يوم مكا يلو كدو دو حايشيغا يان ان محمد صالح او آدو جعليا هاي قبضيسو غور ريسي مقا عابي ستيدي مكا ايان وقتي بدان اباهنين صوبتو اه متكمدا ساحب ديسا ايا كولا تليي ما هنا يويري وح انت بدن انغا ان كنغا سو غوتاي اما با انغا ان غو ان سنه ماغا لو بخيي غبدا ماچيو هيت اما واه هويدا غبدا ايا شيكتي ان مر ولبا اي جعلايت دوخ ماغا بخينتا ان سيابا كلا دوان ان لو فسيران سببتو اه حاي جعلاين مغالدا اني اوغو ماغا دران غبدودا محمد صالح iyo sidoo kale waayihiisa militarinimada ee dalka Masar arintan waa arin la yaab leh marka la fiiriyo Liverpool garabkeeda duula inuu ka mid yahay shakhsi u diiwaan gashan militariga dalka Masar mustaqbalkiisa kooxda Chelsea ayaa u muuqday mid mugdi soo galay ciyaaryahankan markii uu Blues ka tirsanaa sababtoo ah masaarida markay waxbarashada dhameeyaan waxaa loo diiwaan galiyaa inay noqdaan dad difaaca dalka balse wararka imaanaya Masar waxa ay sheegeen in ciyaaryahankan uu ka badbaaday sababtoo ah waxa loo celiyay dalkiisa si barnaamij qabil sanaa militariga ama xilligaas ay socdeen olole ku aadan in dalka la difaaco uu ka qayb galay Maxamed Saalax ayaa ka murugooday maadaama tobar military u bilowday sidoo kale inta badan oo mugdi galay waayihiisa kooxda kubada cagta ee Chelsea xilligaas Egyptian football ama ba EF xiriirka kubada cagta ee dalka Masar way ka yaabeen arintaasi gaar ahaan agaasimaha guud ee xulkaas Ahmed Hassan ayaa fadhi la yeeshay qaar ka mid ah masuuliyiinta ugu waaweyn ee dalka Masar si loo xaliyo xaaladda soo wajahday ciyaaryahankan maadaama lagu daray liiska arday badan oo qalin jabisay hadana looga baahday in militarinimo loo qaadan doono wuxuu ii sheegay inuu isku day doono in arintaas uu xaliyo sida ugu macquulsan waliba Saalax qoyskiisa ayaa ka fajacay arinta waxaana ugu duceen inuu dib ugu laabto magaalada London si uu sii wato xirfadiisa kubadda cagta 3 sanadood iyo 12 bilood ayaa laga rabay Maxamed Saalax inuu u dagaalamo dalkiisa ama uu ka qayb ahaado militariga dalka Masar laay hadda tobar ayuu heystaa waana mid ka mid ah shakhsiyaadka u diiwaan gashan militari ahaan dalka Masar heerkee ayuu ka joogaa Maxamed Saalax kubadda cagta marka la fiiriyo dalka Masar Saalax guulo waaweyn ayuu gaaray xulkiisa marka la fiiriyo Ingiriiska ayuu wax badan ciyaaryahankan kubadiisa caawisay markii uu Chelsea ku soo biiray inkastoo Basel uu ku soo baxay hadana ciyaaryahankan wuxuu ka mid ahaa xiddigaha ugu muhiimsan ee hadda la xuso marka la joogo masaarida sawirro badan oo derbiyada ku dhagan iyo boorar waaweyn oo ku xardhan gudaha magaalada ayaad ku arkaysaa Maxamed Saalax sidoo kale Maxamed Saalax waa ciyaaryahan inta badan ixtiraama dadka una gargaara dadka u baahan in la caabiyo xiddiga Liverpool Maxamed Saalax ayaa inta badan wax ka qabtay iskuulana ka dhisay masaajido ka sameeyay deegaanka uu ka soo jeedo ee la yiraahdo Nakring oo ku taala dalka Masar mar badan ayuu isku dayay inuu caabiyo waa maxay sababta loogu magac daray Egyptian Messi xirfad ahaan marka la fiiriyo taageerayaasha dalka Masar waxay ula bixeen Messiga Masar waa ciyaaryahan lugta bidixda ka xamaasha sidoo kale qaab ciyaareed ahaan u dhow Messi marka la fiiriyo xirfadiisa iyo saameynta uu Liverpool ku yeeshay sanadkii la soo dhaafay
aan si kooban u fiirino xirfadiisa gaarka ah ee kubadda cagta maadaama inta badan la wada ogyahay. Isagoo 14 sano jir ah ayuu ku biiray kooxda la yiraahdo Qaahira. Waxay ahayd kooxdiisii labaad kooxda lagu magacaabo Passion, iyadoo ugu dambeyn Maxamed Saalax markii uu 15 sano jir noqday uu u soo dalacay heerarka waaweyn. Maxamed Saalax ayaa 2008-dii kulankiisa koowaad u saftay kooxda la yiraahdo Qaahira, gaar ahaan ilmo Kualoon ayuu ka ciyaaray isagoo 17 sano jir ah. 2011-kii waxaa lagu diray ciyaartooyda da'doodii ka hooseysa 20 sano jirada ee Masar mataleysa koobka adduunka. Ciyaaryahanka 2012 ayuu si fiican u soo hanaqaaday kubadda cagta Basel, ayuu ku soo biiray Chelsea, ayaa u xigtay iyadoo ugu dambeyn uu soo aaday Talyaaniga, kadibna kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo hadda saameyn weyn ku yeeshay ayuu xiddigan ku biiray. Ilaa iyo haddana waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa aragtadaada. Like saar muuqaalkan, share garay, channelkeenana subscribe leh. Waan jeclaan lahayn qaybta hoose inaad nagula wadaagto ciyaaryahanka aad jeceshahay inaan ku soo gudbino taariikhdiisii oo dhammaystiran oo weliba ka bannaan kubadda cagta. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa ciyaaryahankaasi waxyaabaha u qarsoon ee aan ahayn kubadda cagta.